هلا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأمام الصومالي وحن إذن لو ذاقيا استوري آد أجيبو قصة داني وقصة ديبو وحي كرد عدي ويليا قوار أيام مقالة بوصاصو إيه قبل كبدلان هاي سكول كودة ديغانية ويلكي إيه قبار دي يوغو هاي سكول كودة ديغانية أي استعلا دي واي بالامين وقت شان سنة أي ودى السعودين مركي دنبات ويلكي aya shaqo helay marka uu shaqo helay ayuu wuxuu shaqo ka helay magaalada Muqdisho shaqo wanaagsan shaqadii markuu ka helay ayay wuxuu sameeyay in boosaaso iyo Muqdisho ayuu u dhaxeeya dhexdooda ka kala kamban shaqo fiican oo lacag fiican mushaar fiican sameeyso ka hel wiilkii wuxuu sameeyay aan shaqadii hadana shaqadiisi way kasi socoto wuxuu shaqo kale ka sii fiicantay ay shaqadii la gashay dhinaca iyo kasmaayo wiilka shaqaysanaya maasha Allah tabaaraka isku dhacayo wiilka hooyadiisa ayaa ah dadka reer boosaasood aabihiisana wuxuu ka imaaday kasmaayo eriyadaas ilaa bedweyn gaars iyo kasmaayo بس ويلكي قبادي ما شاء الله تبارك ويلكي شقو هلاي قبادي وحبرشادي لما يستطي أروس في عام بايدكتين ما شاء الله تبارك إلهي إلمهي وغري ويلير بوسيي ويلير مركوسيي نكي لقالة في عام بو هلاي لقالة بدن بو هلاي قبادي بوساسو قرو وين بو وكريي تيجيي ما شاء الله تبارك شي اللي في صحب اللايف نولا دوناكس noloshaadii hoolkan hooyadeed halkan sadoodeed inakeed yara dhowr qurux badan ayay ku noolay ayadoo meesheeda ku nool ayuunbay waxay aragtay ninkii uu soo wici jiray markasta way ismaqli jireen ninkii oo soo wicitaanka yaraist bas shibay tare way u tagi jirtay awal mar asaga u imaan jiray ama iyada u tagi jirtay way soo noqon jirtay u tagi jirtay meeshaas uga shaqeeyaan nolosha uga soo saaraan nolol aad u qurux badan oo maasha Allah uu galiyo ku noolay laakiin the longer distance isaguna kismaayo ka shaqeynaya Muqdisho kismaayo ayadina halkan bay joogtaa boosaas gabadhii waxay aragtay wiilkii taleefankiisa inuu isbedelayo xaaladdiina isbedbedelayso way u tagtay magaalada Kismaayo way u tagtay waxa ku tiri inaan isla ama xagga aan wada deganaano ama inta aan wada deganaan waxay ku tiri maya wuxuu ku yiri walaal maya meeshan inanta yar baa kulaylkeeda waxaad iyo kan weedarka isbedelaya uma roona halkaagaasa ku roon meeshan waxbaanu qoqobsanaynaa dadna halkaa boosaaso ayaan business iyo wax ka wada furanaynaa halkaas aan joogaynaa orot waddan ama qof shan sano yaraanti la wada soo socday hayay ku tiri walaal aan mustaway markasta isoo wacayn abaay shaqada ay ugu dheeraatay de walaal ay macaney shaqada ay ugu dheeraatay oo shaqada ba kan oo shaqada ba kaas oo shaqada ba kaas iyo hayay ku tiri waa iska soo baxday ilaan nikani meelaha magaalooyinka yar yar u dhow magaalada Kismaayo ayaa gabar la iska hel oo gabar la iska bart gabadhii baa la guursaday gabadhii baa halkaa u degan gabadhii waxay sameysay ninkii haddana way soo tagtay way aragtay qof kasta qofka markaas shan sano oo guurka koreyso ayay wada socdeen labada qof way fahmi kartaa qofku wuu fahmi karaa qofka isbedel markuu ku yimaado gabadhii way shakiday way yarayaabtay way isku yara dhaxyaaday bismillaahi raxmaani raxiim maalinta dambeed uur kala yeelatay uurkeedii kaleeta ilmigan ilaahay gabadh buu ku siiyey markan wiilkeedii iyo gabar bay haysataa ninkii sida hore uma imaanayo ninkii sida horeete talaafan uguma soo hadlayo laakiin dhaqaale uu usoo dirayaa dhaqaalaha uu ka caawinayaa gabadhii way fahamtay inuu isbedel jiro laakiin isbedelka wuxuu yahay bay sixi weyn
maalinta dambeeta ayay wacday gabdho ayay gabdho walaalihiisa iyada saaxiib ahaayeen ayay gabar kamida wacday isku fiicnaa inuu iskuulkan isla dhiganaan markaas ku tirinaa walaal manaa bal iyo warnoseto fiicano ilaahay nimcadis markaasay ku tiri gabadh baa ku tirinayaa war makaa haysa hebel aan walaalkay inuu oday ninkaagii inuu naa guursaday cunug loo dhalay gabar loo dhalay war makaa haysa markaasay ku tiri maya kama haya markaasay ku tiri hadaba faamiliga yaan loo sheegin baa lagu yiri waa laga qarinayaay ninkani gabadh buu guursaday in adeertiisa gabar baanay u dhashay halkaasaanay u deganayd haddana waxay soo degtay Kismaayo gabadhii markiiba waaga u beri way carartay way u tagtay warqadaydiisii iska kay fasax iska kay yeel no kuma furayo kuma fasaxayo ku yiri anigu kankan kaaskaas iska garanaysa excuse gabadhii waxay dareentay maxaad iigu sheegayda xitaa haddii aad rabto so waxa inaad ii sheegto dadka di waxay ogeysiisa maahayd inaan ka maqlo dad kaleet walaal maad qiyaamaysa maxaad ii qiyaamaysa intaasaan ku sugaya nin lacag le iyo nin dabad jira iyo ciddaan doonaba isoo doonto ii guursan kartoon adigoo ila joogta dalka aan kaa doortee maxaad sidaa iigu gash amba kuma qiyaamayno kuma dabamarin allah gabadh isku booqda iska garanaysa laba ilmoodoo yaryar isku booqday isku dhexyaacday iska joogtay waa fakarto bas gabadhii si walba intay yeeshay walaalay sorry kan kaas babababababa way masarto way u tagto waxay ku taruuriyaa anigu dib dambe waxnooma dhex marayaan warqadaydiisi bisbaayatay u tagtay halka kalarka ku dhigtay ku tira warqadaydiisi nolosha inta ka dambeysa aniga iskumana kaaxayirnaanayna nololnama dhex marayso dadkay isugu yarto dadka waxa arkasaa lagu yiro arsee gabadhanda warqadeeda hadday masaarto ayna rabin inaad isqabtaan naakanaan ku yeeli naakaasaan ku yeeli naakanaan ku dhisi naabsadanaan ku yeelina war socee ku tara ana adaan ku guursaday shalay markaan ku guursanaya hanti maamnataysana ku jeclaanaya macal salaamay ku tarinayaho waada qiyaamaysa haddaad ii sheegi lahayd waa ka wada hadli lahayn laakiin anugaba da dhalay markaad halda kuu dhalay la guursatay maxaad samaynaysaa markaad kasii weynaato waan kasii weynaado maxaad igu samaynaysaa anaba cunuguugu horeeyaabadi la guursatay bas gabadhii kisma halkaasay ku dhigtay dadkii o dhan ba isugu keentay xag iyo xag oma dhaqaaqaya ku tiri warqadayda barta inuu dhigmo gabadhii markaasa yiru dalqaad baan kugu fura way soo carartay waxeeday isku soo kabankabatay marka horeetana way tabaabshaysatay waxeeda biilkeeda waxeeda loo soo diro waxeeda bay kala reebreebatay waxay haysatay dahab yaray haysatay waxeeda o dhan bay isku hagaajisatay halkaasay fag intay ka tiri warqadii waan kusii markuu yiri aabaheed u tagay baa kadaba yimid oo aabaheed u tagay oo hooyadeed u tagay oo raalli geliyay oo xaalmarin bixiyo xumayn bixiyo waxaa kala dul dhigaya waa kugu noqday walaalay rajacto macaanee waan xanaaqsanaa waan iska kaa diray waan iska kaa fujin la-aan oo gabadhaydii ma furan waan qabaa weli waa kan waa kaas xaalihi xumaynna waa tanaha layga qaada xaalihi xumaynteeda iyo waxeedina horey usoo qabsato isla markiiba waxeeday isku xagaajisato waxeeday isku samaysato muqdisho ee kasoo qaadatay diyaara turki ah turki bay soo istaagtay wax yar markay turki joogta waxeeda qarashkeeda waxeeda isku aroorsata ayadiyo labadeeda cunug tahriib da tahriibina haya heshayo wadanka gudbisiinayo la waa shul iyo shal maba baqayso mana cabsanayso biyihii turkiga doomankii la raacay wixii la raacay turkiga laga raacay marka bay ka raacday meel doon bay ka raacday bay ku gurata ayadiyo labadeeda cunug jidkay ku dhaqaaq halkaasay ka gashay yar waxay joogtaa hadda darka janamalka waxay joogtaa gabadhaasi afar san caruurteeda waa u kala koreen iskuul bay dhigeen iskuulkoodii waxooday u kala aadaan iyadoo imanka marka la yiraahdo haddoo asagii marka walaale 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 anaa tigidka kuu soo diray
walaalay hal mar imo, walaalay hal mar ilmaha isoo tusi, walaalay isagana markay gabadhii iyo labadii cunug uu waayay ka soo tageen ayuu maxay ahaytay gabadhii kaleetana markay aragtay inuu reerkiisii daba ordahay iyo xaaskiisii caruurtiisa ayaana gabar bay u dhashay markaasay ku tare war macal salaama nin naag daba ordayo kontroolba lahayn ma rabe ayaduna sidii bay gabadhii kalena ku kala tageen gabadhanana labadeedii cunug now way ku tiri naa walaalay caruurtaada kala hadalkaa ka arag whatsappka ka arag la hadal laakiin never ever adigoo intaan kuu dulqaatay kuu samray kuu joogay 5 sano nin walba isoo doona aan maya ku iriban halkaa kuu fadhiyo ku ogolaaday aan ogolaaday wax kasta kugu ogolaa weligay waxay ku tari soomaaliya masayrkii dhibkaadi marisayasaad gashaniyada iga jabisaa iga soo cayrisay ma ogiyo weligay dalkayga inaan ka shaqaysto wax ka barto dalkayga ku noolaadaan raba hooyaday iyo aabahay ag deganaado adaa noloshayda dhan macal salaamay ku tari waa guure hadduu marka ooyaya naanaa tigid soo dirsan naa naagta waan furay naanaa ilmaha walaalay iimaado halmar walaalay halmar ilmaha isoo tusi walaalay halmar yar iyadana isla markiiba ilaahay meel walba kama soo xiray jarmalka ogolaashay uu siiyey warqadaheeda sharcigeeda iska qaadata oreeta oo halkaasay alxamdulilah caruurteeda ku haysata caruurteeda waxay ku barataa iminka nin markii la yidhaahdo afkay farta iska gelinaysaa iga tag bay leedahay labadaydana korsanaya arka waxa weeyaan arrinkaa waxaan la wadaagayaa sheekooyin badan oo noocaasoo layla soo wadaaga baan idin la wadaagayaa arrinkaa waxa weeyaan wuxuu haysta mahantade wuxuu haabta ma gaaro wax badso wax baal bay dhishaa 5 sano waqti yar maahan maashta biibal 5 sano ma wada socdaan 5 sano gabadhii ku sugaysay oo aada isjeclaydeen waqti yar markaad lacag heshay inaad isbedesho ayadoo da dhashay da labaad xataa intay ka dhashay aanu sugunood waa niyad jab qofku waa xumaanaya marka waxa weeyaan maalin dhaweyd baan ka hadlayay war jacaylku 7 sano 8 sano waxbarasho inta lagu kala maqnaadaa waagii hore dadku kala maqnaan jireen dalkiyo dibadda la isku imaan jiray ama gabadhu ha maqnaato ama wiilku ha maqnaado markaas inta la iskursado nolosha waxay isweyd noloshu aad bay qurux badan tahay labada qof iyagoo yaryar isla bilaabo isku dhamaysta laakiin qiyaamadu ma wanaagsana qiyaanaduna waa wiilkaa qiyaanadaas asagina haddun buu shanlaay iyo calaacal iyo buuq iyo islahadal kolleyba marka orana wuxuu fakaray sidii dumarkii raggii soomaaliyeed xaggee u dhaqaaqaysaa cunug bay dhashay halkaasay fadhiinaysaa adaa biilaysado biilkaas baysaa gabadhaas yar bay ku xayiraanaysaa haddana wiil bay kusoo dartay bas markaa labay dhashay meeluma dhaqaaqayso wiil yar iyo gabar yar bay ku xayiraanaysaa bada riyaalatigu waxay tahay waxaa wiilku samayn karo gabadhuna way samayn kartaa dumarku sidii horeete ma ahan waxay barteen dumarku riyaalatiga hadda waxay barteen runta dumarku waxay noqdeen hadda normal human being ma aana waqtigii ilmaha hooyada lagu dhidhibi jiray sidoo ninku u tashto ayay u tashanay dumarka inay shaqaystaan bay barteen inay dhoofaan bay barteen inay ilmahooda korsadaan bay barteen xaaladdu marka way isbedeshay dhib kastoo qofka soo mara waqti buu ooyayaa dhibtoonaya laakiin beenka marka noloshaada waxaadan filanay inuu kugu yimaadaana way ku xanuunjinayaan xanuunka iyo beenka waqti baad ku jiraysaa xanuunka iyo beenkuna wuxuu kaa dhigaa qof adag un gabadhaa beenka iyo xanuunkii soo maray waxay tiri maanta waxay ku tiri waan waalan gaaray bay tiri waan islahad isku buuq ilmihii yaryar wax walba maskaxdeeda way kusoo dhaceen bay tiri aada baanu xumaa maanta marka ayaday caruurteeda waxay joogaan magaalo yaro u dhow jarmalka biibay ka bilaabay magaalo u dhow magaalo weynoo la yiraahdo magac bay leedahay jarmalka maxay ahayd barlin ma ahan magaalo kaleeto ayay joogtaa meel halkaas gabasaarka lolaysa kaala arag isagina naagmahayo halkaasu kasoo gabadhii iyo gabadhu ka dhalay oo kaleetana qalbigiisi waa ka sutay gabadhaa iyo hadda labada cunug naawalaale naawalaal soori naawalaal maxaan sameeya naawalaal waan qaldama naawalaal
qalbigu waa muraayad muraayad haday jabtana la isku macalcelin karo qalbigu haduu jabo la isku macalcelin karo aan marka qof walba qofka walaalka ay aan marka qofka bini aadmiga ama walaal ha noqdo ama gura kugu yimaade marka ama saaxiib ha noqdo qofku marka uu daacada ku yahay ha iska halayn nasiib baa lagu helaa qof daacada oo ku aaminsan special qofka adoo yaro waxaan noqon doonta baan loogan ku aaminay adduunyaduna dadka way waasha dadku bini aadmigu markay lacag helaan in badan waa isbedelayaan dhaqaaluhu markay helaan subxaana allah marka sheekooyin badan oo noocaaso badan oo la iisoo imika waxa weeyaan sheekada waxaa la yiraahdaa ballantii jacaylka yaa ballantii jacaylka iyo beenta ka dambeysay mama waxaan u bixinay waxaan imikan titleka u sameynaya waxaan u bixiyey ballantii jacaylka iyo beenta ka dambeysay baroor baa u dambeysay imika waxa weeyaan marka horena jacayl buu ballan kula galay iyo guur iyo rest of their life inay wada noolaanayaan waa ballan labada qof markay ballamaysa ilaahay baa ku sadex markii labaadna wuxuu sameeyey ballantii buu ka baxay iyadoon meelba la gaarinba cunugugu horreeyay markii laysku dhalay haye haddana waa kana waa barooranahaya gabadhii caruurtiiba markuu waayay qofka intii la dhibood fogeyso hadhowti haddaad ku dambeyso wax ka xun male adaad hadhowti un la fariisato qaar fara badan hadda gabadhii kaliya ma ahan waxa ka fogaaday waa gabadhii waa wiilkiisa curad waa gabadhiisi yarayd adduunka waxaa kugu daran markaad adigu dhibinto dhibaad la keento dhibaad adigu iskelisay markaad la oydo saaxiibayaal sheekadaas halkaas inoogu dhammaato qof walbow qofka daacada ilaahay baa u kaalmeeyay qof walbow ha isqiyo ama nina ha isqiyo ama nina waxaa la yidhi ha shirkoobina bini aadmiyo guurku waa shirko haddaad shirkowdiina ha isqiyaamaynina wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.